kala fadhigan baarlamaanka Djibouti ayaa waxa shir gudoominayay ku xigaanka gudoomiyaha baarlamaanka waxana fadhigaasi baarlamaanka ka qayb galay ra'iisul wasaaraha dalka Djibouti Abdul Qadir Kamil Mohamed iyo qaar ka tirsan golihiisa wasiirada sidoo kale waxa maanta fadhigaasi baarlamaanka ka qayb galay xubnaha cusub ee mucaaradka xisbiga ESN kuwaasi oo si rasmi ah uga mid noqday baarlamaanka Djibouti kadib heshiis ay wada gaareen labada dhinac dawladda iyo mucaaradka Fadhigan baarlamaanka ee maanta ayaa waxa ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada cusub ee mucaaradka kuwaas oo markii ugu horeysay ka mid noqonaya baarlamaanka waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin ka qayb qaadashada howlaha baarlamaanka kala fadhigaasi baarlamaanka maanta ayaa sidoo kale waxa looga dooday mashaariic dhowr ah waana kuwan qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Djibouti oo ka hadlaya mashruucdaas saddex mashruuc baa la soo dhigay saddexda mashruuc waxay ahaayeen mashruuc in amaah la weydiisanayo banka carabta oo lagu falayo barnaamijka labaad ee Hodondo amba guriyeynta Hodondo lagu falayo in midna wuxuu ahaa protocol international oo Nagoya la yiraahdo oo ku saabsan sidii loo daryeeli lahaa in dhirta xayawaanka oo wax adduunka oo dhan ka socda ah in tiina waanan saxeixnay in ta saddexaad waxay ahayd nidaamka amba organigramka in wasaaradda gaadiidka oo wax laga bedelay xubnihii debiteyada ee mucaaradka ahaa isku tega mucaaradka USN ka tirsana ayaa maanta soo galay baarlamaanka iyagoo baarlamaanka ka maqnaa muddo hadda laba sanadood ku dhow marka asmadii siyaasadeed iyo isku dhicii siyaasadeed markii deesii uu loo xalilay ee heshiis la saxeixday waxaa bannaanaaday oo xalaal noqday in xubnihii mucaaradka debiteyada ahaa ay asaabul assembliga yimaadaan oo sidaas ayaan ku nimidnay oo heshiis ayaan ku soo galay heshiiskan dhexmaray labada dhinac dawladda iyo mucaaradka ayaa imaanaya kadib khilaaf muddo soo socday kaasi oo ka dhashay natiijadii doorashada baarlamaanka ee kol hore 2013 dhacday Axmed Cabdi Kariin Maxamed Universal TV